wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tagay isagoo u heliyay wasiirkii hore ee wasaaradaasi xarunta wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aden Cabdulle ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho warkaasi wariyeyna Maxamed Cali Cumar Juba ayaa faahfaahinaya kormeerkan wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka uu ku sameeyay waxyaha wasaaradda ayaa waxa ku helinayay wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka mudane maxamed cabdullaahi salaad ayaa kormeeray waxyaha ay ka kooban tahay wasaaradda xarunta kooxda kubadda cagta gaadiidka xarunta hay'adda duulista iyo saadaasha hawada dhismo cusub oo loogu talagalay hagista diyaaradaha kaas oo ku shaqeyn doono xafiiska hagista diyaaradaha oo iminka ku shaqeeya Nairobi iyo qalab loogu talagalay in xafiisku ku shaqeeyo wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka mudane Cali Jaamac Jangali ayaa wasiirka cusub ku soo dhaweeyay wasaaradda waxa uu sheegay in wasaaradda ay tahay wasaarad shaqeynaysa wax badanna ay ka qabteen wasaaradaha markii hore xana qaaday bay markii ugu horeysaba wasaaradaha qaarkood waqti dheer bay qaateen لكن هذا the last 10 years سد وسارة دن effectively بيو شقينس حفيسية لهاي أنو 2009 كي مر كان يمي حفيسية وين بواحد كل هاي ولا الدمية هذا حلا قرد سير سبطالة فياد أكتر بس مضم بنا وأبا هن تاعي كل حوله وجوا وينا وهؤلاء حد عاد قدي ما روح ويا سومالا يلا إن شاء الله كعيو هاي أدا aviation كا أو هنتي بس ما أنت كوين أو oo ka casirsan waayo hay'adaha ugu waaweyn bay noqon doontaa dakhli weynna soo gelin doonta wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka mudane maxamed cabdullaahi salaad ayaa u mahadceliyay mas-uuliyiinta wasaaradda ku soo dhaweeyay waxa uuna sheegay in wasaaradda gaadiidka ay tahay wasaarad muhiim u ah dalka waxqabad muuqdana uu ku soo kordhinayo wasaaradda wasaaraddan waa wasaarad shaqo badan ay ka socotay ahayd shaqadii oo dhaxda joogta ayaa nasiib wanaag ku soo hagaagnay إن شاء الله تعالى وحن رجينا إن أنا جانا وح وين أن أن كقبرنا ومشروعي أد وين وصومالي دنا شرفت هذا اللي وسوا علينا يا مهم يا كم ده وحيا به إن لوج بهي هنا قبرنا وحكم ده لنا عهودة وحكم ده صومالي إيرلاينز وحكم ده جديد ك وأد مهم هو جديد كدولة ده بوليسيز كي جديد ككل دمان وحياب بدن وأساس وح وضع كان أي كحرا وزارة ووزارة مهمة وزير كعصبة وزارة جديد كعركة يدلك مدن محمد عبد الله سلاد أي معلومة صوت صعد حلك كلا وري دونه وزير كي هراء وزارة جديد كعركة يدلك مدن على جامع جنجلي محمد على عمر جبا راضي هاي تلفزيون كقرنكا مجلة مقدشو